wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Caalim Reexaan ayaa maanta si rasmi ah xarig uga jaray dhismaha xarunta cusub ee dowladda hoose ee degmada Wadaamago. Xaruntaas ayay xukuumadda ka hirgelisay degmadaasi, waxaana munaasabadda xarig ka jarista xaruntani ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Salaar, maayorka degmada Wadaamago, guddoomiyaha xisbiga kulmiye degmada Qorlood, Cuqaal Waxgarad, ururada dhalinyarada ka jira degmada Wadaamago. Waxaana ugu horeynba munaasabaddani ka hadlay maayorka degmada Wadaamago xildhibaane Cuqaal Xasan Cabdullaahi, wuxuuna ku hadlayay afka shirkadda dhistay dhismaha xaruntani iyo weliba kusimaha guddoomiyaha gobolka Salaar Nuur Qaasim Qodax. Waxaana dhammaantoodba xukuumadda Soomaaliland iyo wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Caalmi Reexaan uga mahadnaqeen dhismaha xaruntani casriga ay ka hirgeliyeen degmada. Markaanu ay shirkadda Aflaxay dhistay guriga kan degmada Wadaamago, waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa wasiirka u qabtay dalka iyo dadkaba iyo deegaameynta horumarinteeda iyo degmadaba ayaanu aad iyo aad ugu ammaan. Markaanu shirkadan ahay Aflax, gurigani wuxuu dhisan yahay 8 bilood. Waad aragtaan, wax dilaaca ma leh, wax qaraxa ma laha, wax nuqsaana ma laha, wax ka muuqda ma jiraan. Maanta iyo maalintii la dhisay waxa weeye sidii uu u ahaa qurxintiisu iyo qaabkiisu iyo quruxdiisu. Gaadhigii u dambeeyey degmada uu bixiyey Wadaamago wasiir Caalmi Reexaan. Xafiiskan oo xafiis weyn ah sidaa aragtaan, waa maxaa ilaahay, waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafiiska shirkaddii dhistay. Aad baan ugu Aflax, shirkadda Aflax waa xafiis adag oo si fiican oo daacadnimo ah ayay u dhiseen. Aan si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Soomaaliland Caalmi Reexaan. Runtii oo halkan nooga jaray maanta gurigan dowladda hoose isaguna noo dhisay xarigiina maanta nooga jaray alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Shirkadda dhistay halkan ee Aflax oo injineerkeedina fadhiyo Xasan Cabdillaahi, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qof waliba wuxuu qabtay buu leeyahay. Wasiirkani waxa weeye wuxuu qabtay waa wax cad oo muuqda, mana tirin karaba, tiro laguma sheegi karo. Xaruntan aadka aadka iyo aadka u qaaliga ah ee barxadda iyo quruxda badan leh, runtii oo inoogu dhiiraday, waa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka. Waa maalin dhammaan reer Wadaamago ku wada qaali ah, wax badan oo ay sugayeen ayaa maanta hortooda ka muuqata, oo ah inuu la joogo wasiirkii ay aadka u jeclaayeen ee Cali, sidoo kale xadhigga looga jarayo gurigii aadka ugu muhiimsanaa deegaankan ama degmada Wadaamago. Mahadda koowaad waxaan u soo celinayaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa run ahaantii shacabka reer Wadaamago oo dhalinyaro iyo waayeel iyo haween intaba isugu jira. Taana waxaa kaliifay runtii isku duubnida iyo halganka iyo maaragtay taxadarka ay markasa u taagan yihiin. Waxaa ii farxada anigu gobolka waxaan joogay 3 bilood oo xalaa, waa xaruntii koowaad ee aan iyadoo xadhigga laga jarayo aan goobjoog ka ahaa. Reer Wadaamago waxay odhan jireen madaxda ma aragno. Anigoo farxasha anigoo gobolka jooga markaan xilka la wareegay ayaan halkan idinku yimi. Wixii awooddayda ahayd aan idin keeni karayana waan idin keenay. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Xasan Maxamed Caalmi Reexaan oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xaruntani u leedahay bulshada ku nool degmada Wadaamago. Waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan xaruntani. Waxaa dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland degmo rasmiya u magacaabay Wadaamago. Degmaduna markaa waxay u baahan tahay inay xarumihii degmada iyo maamulkii yeelato iyo wixii ay degmo lahaan jirtay. Ilaahay mahadii maantana waxaynu xadhigga ka jarray xaruntii degmada Wadaamago oo xafiiska quruxda badan ayaynu maanta xadhigga ka jarray. Marka maanta laga bilaabo xafiis iyo xarunna way yeelanaysaa degmada Wadaamago ay ku shaqeyso oo maamulkii degmada. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Aflax ee dhistay runtii wixii aanu ku ballannay, iyo mar dambeba u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxaasoo waxqabada iyo waxaasoo aynu ka sheekaynaynaba inagu hogaaminayey ooday inoogu ahaa iminkana u taagan in xisbiga kulmiye oo xisbigii u aasaasay ah uu ku guuleysto doorashada. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiko, Star TV, Aynaba.